jacaylkayga yaro is shorto waa ka xumaa kowde marka kaasu jacayl ma ahayn wax la igu dhibay waa ma garatay ee khasaaradiisina waa la dhaaf faa'iidana waa bisal ahayn marka maxaa kugu darnaa inaa waliga tii ma taalo inaa anagu jacaylaa asagu soo jacaylay dhibaatada ugu weyn aan la yaabo taas ay igu dareedba waa ka ma garataa saaxiib qofta waxaan leeyahay saddex sano la socday ilaahay dib dhaafay ka dhigay saddex sano wallahi bii ku shumay saaxiib way waa la idkood dibra magfirad ayaa saaxiib wallahi billahi waxaan malaynayaa hata marka shukaansanay waa la dhuuban jiray kowde saaxiib hadan iga tagto dubar ku khayr malaha moogto ajir iyo shar bilaa shar iyo khayr minna malaha waxa soo maashay qof bilaa dambi ah bilaa damiir ah oo marka maxaa kugu darnaa inaan waxay igu darnaa markasta oo shukaansan intaan caawo dhan u sheego ilaa waxaan ku tufaayo hooyo u sheegtaa hooyo nin baas ay u soo yiraahayo hadaan qof xataa saaxataa sawir baan galaa hooskayga iyadoo muuqmata ninki shar ku soo kashada tagna waxa uu leeyahay sawir oo hooskayga jacaylkayga hore maxay ku xasuustaan jacaylkayga hore ma jacayl hore ugu weyn jacayl hore isku yaragtaadi jacayl hore aan kala tagnaa oo isku yaragt waa laga yaabaa markay oo macquul wiilkayo dhiiq lagu kala jirtay jacayl waligaa maana kala tagin ba bisafalaabi bi abon youtube way soo arneen in diyaabi diyaabi waxa ku diinaa su'aashaas maanta waxa weeyaan jicilkaaga hore maxaa ku xasuustaa jicilka hore yaraanti jicilkaagi hore inuu jicilka hore waxaan ku xasuustaa een waxyaalo badan waag hore warqadaal isku qor jiray een waxaan ku xasuustaa geerara waa u qora xasuusta samir malaha aashaq oo sarqarsi iyo xushood sasabaad ma yeelo sidaas waxaan u leeyahay jacaylka isaaqo oo saameeyay naftayda waa kaa seexan waaye subaxdii waxaan idhaahdaa subax wanaagsan maxaa kooyaa kuniyo xulo wax isku soo shubi jiray la oran jiray niyo meen oo maqaxyaasha yaalla meen baa la oran jiray marka hadda markuu igu soo uro caloosha laga qabtaa idaan soo xasuustaa jacaylkaygu hore jacaylkayga hore orba amay maqlay mala joogaa jacaylkayga hore waxaan ku xasuustaa nio hortaan waa jeclaa aad iyo aad intii qof bilaadan jecel yahay baan jeclaa ka odhaya wuxuu sameyn jiray marka aan ku xasuusto ni horta waa badan yihiin moogta laakiin dee waxbada ugu muhiimsan baa kuusoo qaanayaa ni horta nin unba ahaa ilaahay baa nale shaxaar iyo horta naaga wad badan ka odha aniguna waa masayr badnaa kaaga sii darna waxay ii dheerayd muxuu ahaayto shaaftada xageeda waxaan ii soo dir unbu hayn jiray anigu ha inuu ilaahay qadarti hooyada carwo lahayd moogtaa akoonka taqaata maca ma firisho 110 waxaan diray dhiiq unbu hayn jiray waa u diri jiray moogtaa marka maxaa yeelay saaxiibkay saasaan ku xasuustaa xiga hore micnaa yani marka maxaa u dirsaa fariin xkaaga hore fariin waxaa u diraya inaad aro horta waa masayr badan tahay mar koowaad waxa weeyaan masayrkaasina isdejisaan maxaan ku dhahdaa mida kale waxaan maqlayay gabar baa loo doonayaa ba isoo gaadhay marka waxaa leeyahy maadaama gabadh a lagu doonay ood u ekeensan weyday oo de shaaftada anigu aan kugu ogaa aa mid walbala doonanaysid gabadhaan waxaa leynayo si fiican maadaama qof lagu soo doonay ay tahay ee waxa weeyaan bal ilaali baan leeyahay shaaftadana ka ilaali aga shaaftada ha jacaylkaygii hore wallahi waxyaaba badan waan ku xasuustaa kolley wuxuu ahaa qof dabeecad dadka macnaha wiilasha markay xushkaansan yahan ka duwan waa gabdhuhu wiilasha ayaga waxa dhahan lacag ii soo dir waxaas asi aan u dhihi jiray lacag ii soo dir aniga btis cuni jiray lacag ii soo dir jaxaar buu ahaa maqaaxiya fadhiya ii soo dir xabiibi aniguna dee waa jeclaa iska diri jiray naftay ga dhacday kowde taas waxaa kasii darneed haddaan qof xataa sawir baan galaa hooskayga iyadoo muuqda moogtaha ninkii shar kulasa kashada tagnaa muxuu leeyahay sawir oo hooskayga ninkii shada tagnaa muxuu ahaa kooma anigu ninka maseexan jirin maalin walba guriga dadka dhan soo dhex jiray dir jiray war maxaa dhacay iskuulka arkaya inla socoto shaaftada iga anigu waa shaaftada sa ku xasuusta ugu darneed haatan maxaa u dirsaa fariina jecelkaaga hore waxaan u dirayaa hadda waxaa maqlay gabar buu guursaday waxaa lay gabadha shaafta iyo balaayaha kula dhaqmin noloshii horaa ku noola iska bedel saasaa kula dalinayaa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 
jacaylkii hore saaxiib jacaylkii excellent jacaylkii badnaa ee hore wax yaalba ma ku xustaa dabcan niyahu positive negative buu lahaa xaqiiqatan waa qof wani horta markii koobaad saaxiib macaan qofkaas wallahi niyahu qofkaas qof hawl badan buu ahaa niyahu ma garataa qofkaas wuxuu ahaa shaafta soconaysa ma garataa saaxiib niyahu horta niyahu لأ سعامي نمي سوي عجلة تلف قطبك إبر حافظ بلاد ما بلاد كرونتا ما تجناه موقتها ما قرتها سحب قفتها وحنا صدق سنة للسعودية لا تمدها في قرية صدق حسنو والله يبيكم شو ما سعب صدق فري وحضر يا إن هذا روح حسلي وقنت كلا شو ما وصلنا ما يصور نعم ها سكيل ولي من حقودينا سعى عشان ما تروح حويان
jacaylkaaga hore maxaa ku xasuustaa sidii nuu xasin ida su'aal kale ma weydiis inaad wax xasuustaa su'aashay waxaan ku xasuustaa horta way waalayd kooday in si fiican dad bartan meen arkay way waalayd kooday bilaa maqfirad ayaa shaacay wallahi billahi waxaan umaleynayaa hataa markaan shukaansanay waa la dhuuman jiray kowde saasi hadan iga tagta dubarku khayr ma laha moogta ajir iyo shar iyo balaayo shar iyo khayr midna ma laha waxaas ma maqasho waa qof bilaa dambi ah bilaa damiir ah oo marka maxaa kugu darnaa cinaa waxaa igu darnaa markasta oo is shukaansan intaan caawo dhan u sheego ilaa waxaan ku tufaayo hooyo u sheegtaa hooyo nin baas ay igu soo yiri caawo intaan ii sheegtaa marka hadda maxaa u dirsaa fariinaha fariin waxaan u dirayaa dad caafimaadayna waa is arki doonaa haddii xanuunsantaan ilaahay ku caafiyo asalaamu calaykum calaykum asalaam saaxib way soo ornayn my name is axmed anwar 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 maasha allah asalaam anwar waxaan kugu diinaa su'aasha maanta waxa weeyaan x-kaaga hore ama jacaylkaaga hore maxaad ku xasuustaa new mexico new york x-mili saax kowde x waxaan ku lahayn horta new york anoo 14 jiraan jacayl bilaaba saax kowde 14 jirkaygii ilaa iyo haatan qofkii ibaan la socdaa ma garad weli niyo gabar kalena been uma sheegin uma sheegi karto waa gabdhaha soomaaliyeed niyo been uma sheegi karo hadhow hadda isku been u sheegtay aan hadhow isku dhacaysaan marka waxaan ka doorbiday gabar kasta oo soomaaliyeed marka hadda xirri soo bandhigato ama aan mataqaanaa waxay soo sheegato inaan runta u sheego dhaho hal xiriir baan leeyahay kii 2014 aan bilaabay 14 jir baan ahaa malayn 14 jir baan 20 jir baan ahay baan weli wadaa marka maxaa u dirsaa fariinaha ragga dumarka badan oo imtixaanada isku shukaamiya ama hablaha ragga badan shukaansada maxaa u dirsaa fariinaha horta run ahaantii qalbigan waa cajalad cajaladan hadii aad qalbigan aad dumar badan ku shukaansatid cajaladan way halaabaysaa marka qalbigaagu wuu wasakhoobi haddaad dumar badan dadkiina waa isnacaysaan dumarkiina waa isnacaysaan gabar kasta gabar bay kuu dhiibaysaa way kugu daraysaa marka tan maanta xiriir la samaysid kalan la samaysid labada gabdhood isu kaa sheegayaan gabdhaha kalena way kugu darayaan qof dukaafan camal abaad noqonaysaa adigiina qalbigaagu kugu sakhoobayaa marka waxaa fiican hal qof inaad nolosha ku bilaabatay halka qofna ku dhamaysid asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi way soo horneen sunt maxaa cabdiraxmaan sunt waxaan kugu dhigan su'aasha maanta wada waxaa weeyaan jacaylkaaga hore maxaa ku xasuustaa jacaylkayga hore maxaa ku xasuusataa naa jacaylkaygii hore isu xasuus horta waa ka xumaa kowde marka kaasu jacayl ma ahayn wax laygu dhibay bu ahaa ma garata khasaaradiisina waa la dhaafa faa'iidana walba salahaynba marka maxaa kugu darnaa minaha inaan anagu jeclaa isagu se jeclayn dhibaatadii ugu weynaan la yaabo taas ay igu daraydba waa kaa